dugsiga sare ee Alanwar degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gado waa dugsi ay arday badan ka aflaheen kana qalin jabiyeen qaarkoodna ay hadda jiraan jaamacadaha waaweyn ee dalka dibaddiisa ayaa ah mid dayacan kaasoo aan lahayn deyr ama gidaar xayndaab oo iskuulka TV-ga Koonfur Galbeed ayaa waxaa uga waramay xaaladda iskuulka iyo baahidiisa guddiga xal u raadinta dhismaha iskuulka Alanwar guddigan oo kale ah Cabdiweli Yarow Aadan Sheekh Cabdinaasir Maxamed Cilmi iyo Sheekh Cabdiweli Aadan Shiruuc ayaa baaq u diray cid walba oo ka qayb qaadan karto dhismaha iskuulka iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la xayndaabo iskuulka si ay ardada uga badbaado khataro badan awalan ilaah baa mahad iska leh iskuulkaana keenay dugsigan sare Alanwar ilaah baan u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad annagu waxaan nahay guddigii 17 xubnood ee bulshadu soo dooratay dad ka mid ah xubno ka mid ah halkan degmada ee Garbahaare halkan waxaan u joognaa inaan maanta ka hadalno baahida dugsiga sare Alanwar marka ugu horeeyso intaan baahida aan u gudagelin dugsigan saan idin sheegay waa dugsiga sare Alanwar wuxuu ka ardada dhigato waa 200 oo arday iskuulkan si ahaan waxaa la aasaasay 13kii bisha koowaad 2013kii iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaha ugu waaweyn ee degmada Garbahaare muhiimaddu waxa weeye marka iskuulkan aad u jeedaan wax dheer midna ma lahan aad buu dayacan yahay maadaama marka deer la'aan ay jirto baahida marka waxaa keentay inay bulshadu marka isu timaado guddi iska dhex soo saarto isku tashato si iskuulkoodii bilicdii iyo maxay ahayd horumarkiisaba ay oga wada tashadaan hadaba marka iskuulkan waa u jeedaan baaxadiisa intuu dhan yahay waa aad buu u weyn yahay waxa la doonayo kaliya waxay tahay in deer loo helo muhiimaddu waa in deer loo helo hadaba marka waxaan dhileyna marka jaaliyada beesha ee ka soo jeeda gobolka gaar ahaan ee degmadan in ay ka qayb qaataan iskuulkan dhisidiisi iyo bilicdiisa inay ka qayb qaataan insha Allah lambaradii iyo akoonnadii iyo wixii insha Allah waa halkan ayaa lagu soo daabici doonaa waana la idin sheegi doonaa idinkila kaliya waxa aan doonaynaa waxay tahay in bulshadu ay isku tashato cidna aysan sugin si hadhowdii marka wax walba oo baahi ayagu ay leeyihiin ay iskugu tashadaan marka maanta halka waxaan u joognaa guddiga nagan waa in sidii loo horumarin lahaa iskuulkan iyo maxay ahayd deer loogu heli lahaa marka insha Allah hadal badan aan ma buuxsho muhiimaddu waxa weeye in jaaliyadaha dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba si ay uga qayb qaadan lahaayeen deerkan aad baa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray sheekh cabdinaasir maxamed cilmi isagoona si baahsan uga warbixiyey dhanka kalena baaq u diray bulsho weynta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka gado inay ka qayb qaataan dhismaha iskuul arxmaan raxiim salallahu wasalaam calaa sayidina maxamedin wala alihi wasalaam wabacdu dhulka deer la'aan baa haysatay dayacaad badan baa ka muuqata wax deyra looma samayn deer la'aantaas dhibaato weyn bay iskuulka u keentay waa meel iska furan jeed hayweeyaha dhex mara waa iska obin wax kasta iska soo galaya xayawaanaadku iska soo galaya xoolihi baa isaga xaroonaya hamiinkii subaxii marka laga tago ardadu anta wax ku bartaan galasi ay ka tagaan hamiinkii wax usoo dabamaraya xoolihii iyo arigii iyo dameeri baa ku xaroonaya subaxii waxaad ugu imaanaysaa meeshii oo aan galaas baahayn oo xero ari ama xelo ah isku bedeshay xayawaanaad kale weeye saas awgeed marka baahidaas weyn oo iskuulka haysata bulshada deegaanka markay aragtay bulshadu waxay garatay in baahidan wax laga qabto bulshadu waxay iska soo dhex saartay guddi ka kooban 17 qof guddigaas 3 qof ayaa waxay haddana loo sii doortay halwadeena inay noqdaan oo saddexdeenaan aan ka midna hadda meesha taagan ah waxaa marka guddigaas uu taagan yahay sidii iskuulka loo horumarin lahaa si iskuulka deyr loogu heli lahaa taas awgeed waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka ku nool Garbahaare iyo guud ahaan gobolka iyo dadka jaaliyadaha ee gobolka soo jeeda inay ka qayb qaataan u helida deyr iskuulka waxaan soo samayn doonaa insha Allah akoonnadii wax lagu soo siri lahaa websaydada iyo waxaan soo gelin doonaa baraha bulshada halkaas baan ku soo rajin doonaa meelaha wax lagu soo ridi lahaa iskuulka marka waxaan doonaynaa in si fiican looga qayb qaato hawshaas hadii bulshadu isku tashato oo bulshadu u istaagto wax weyn ma ahan wax yar baa lagu qaban karaa isku tashigeennu iyo isku duubnideennu wax badan bay taraysaa bulshadu inay meel kale wax ka sugaan ma ahan ayagoo inay isku tashadaan baa la rabaa inay iskaashadaan in horumarkooda ay ma garanaysaa waxa weeyaan ayagoo ka shaqeeyaan inaysan cidna wax ka sugin marka guddigan wuxuu taagan yahay waa guddiga horumarinta Alanwar iskuul khaasatan baahida deyrka haysata si wax loo qaban lahaa intaas ayaan leeyahay ku soo dhawaada asalaamu calaykum
ورسمع حاجي فارح راد يها يتي في قدورة كوبلات كونفر قلبت ماذا قربها ري يا حرمت قبل كجدو